السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرضي وكسور دوادة مرلوات دي مرسي دحات واني وآ أستاذ بغادر أحمد معلم إن بولي وحام كل قد جيرنا ما ديني إمام قاد لان كا قيب تيسيس دحات إن شاء الله تعالى ما أنتو حان كاد دون أحيان لي رهدو برنس بارس كولي إمام قاد لان إمام قاد لان كو حكو شغل أحيان لي رهدو كوربريشن كوربريشن كماركو حاكمي دا إن روحة لكيني الاسوسي حيي وحالة فيير نحيا ليرا ماكسيمم كفريج ان اكسس كا وحا مركاسي تي لو هيلي كريتو يو وحا مركاسي تي انتو قبضان ادو كفر جرين كرتي ايميس كا مركان قضب كان قواد ايميس كي سبوحو ياهاي سي لو غير مركاسي تي جريت سبوسبال كفريج كا طيب تقوينو معقول سان ان لا كفر جريو ايضا مركاسي تي اذي قدا سيتي لهيلي كريتو ay noqdaan qaybaha ugu macquulsan ee ugu sareeya ee bulshadaasi tii u baahan yihiin in la siiyo sidoo kale to ujeedka kale to wuxuu yahay in la gaaro wax alaala wixii markaasi tii safiya man nutrition ah si markaasi tii loo xaliyo oo xaalkaasan u sii xumaanin uusan u noqonin waxyaali yiraahdo complication isan ku noqonin complication kii dhibaato isan u keenin waxa kala jira waxyaali yiraahdo timelessness ka banka waqtiga danka waqtiga markaas ay tii waxaan fiirineyna case findings ka sii fiirineyna xiliyada la helay saas oo kale tii xiliyada wax loo bilaabayo daryeelkiisa iyo waxyaalahaas ay tii loo bilaabayo aan ka fiirineyna markaas aim gu wuxuu yahay markaan si loo bilaabo case findings markaas ay tii ay jiraan iyo daaweyntiisa intaana markaan ay tii uusan noqonin mid markaasi tii gala malnutritioniska cabirka loo sameynayo iyo dhibaatooyinka markaasi tii ay ka jiraan taas oo kaleeto medical complications intaysan ku dhicin ka hor aan u baahanan bukaankan inaan xalinno timelessska xiligaasi tii aan ka fiino marka bukaanki aan la helay intaysan complication noqonin ka hor ama cudurkan dhibaato uusan u keenin in la xaliyo waqti hore daawooyinkiisii wixiisi loo bilaabo qodobka saddexaad ee principalka waxaa ka mid ah markaan bukaankaas inuu helo waxyaa la yiraha appropriate care inuu helo appropriate care kana markaan intii qofka inuu ku helo si simple ah haddana saameyn ay ku yeelan karto wax ku ool ay u noqon karto waxyaa la yiraahdo bukaanada markaas ay tii adeegaani waxaan u baahan si loo daaweeyo taas oo kaleeto haddii ay noqoto maam uu yahay oo home-ka lagu daaweynayo ama haddii uu yahay SAM without complication oo markaas ay tii u baahan in lagu daaweeyo guriga soo galeeta hadii calaamado ama dhibaatooyin aad ku aragtidna inaad xaalisid kuwa u baahan markaanayti bukaanada some with complication-ka ah bukaanada markaas complication-ada la socdo in markaasayti inpatient ahaan haddii u baahan yihiin aad ku xaalisid sidaasoo kaleeto haddii long care u baahan yahay bukaankaanayti muddo dheer in la xanaaneeyo daryeel u baahan yahay in la xanaaneeyo taasina markaanayti waxaa lagu xasuumi karaa in la daaweeyo si loo xaqiijiyo bukaankaanayti in muddada uu progress uu ku sameyn kareeto misena ahayn uu ku caafimaadi kareeto ilaa bukaankan uu ka noqdo mid recovered ah mid restay bogsooday caafimaad uu qabo ilaa ay ka noqonayo muddada ay ku qaadanayso markaan daryeel inuu helo saasay joog kareeto waxay ku xiran tahay taasna building la sameeyo local capacity meel walba awooda ay leeyihiin iyo saasoo kareeto walxaha markaasi tii awooda inay xaliyaan ay ku xiran tahay taas oo kale tumina program ganet integration ka ah qaabku u jiro nidaamida health service wax u bixinayaan ay ku sii xiranta ayadana in long care ka bukaankaas u baahan yahay iyo wax markaasi tii recovery full ah inuu sameeyo dadkaas ay ku xiranta ay imaam sidoo kale to wuxuu leeyahay in waxyaali rajid kaasoo lagu xaqiijinayo daawada oo kale to wax ku olkeeda wax tarkeeda taasoo markaasi tii ay noqon karta hadii ruuxa acute malnutrition longa ah uu ku jiray bukaankaanayti dad bulshada noocyadaasi oo kale ku dhex jiraan waxtarkoodii wixii la midka ah si loo ogaaday u baahan tahay ujeedka oo imaam gaadlaanku u leeyahay waa maxay imaam gaadlaan gaar ahaan wuxuu horta imaam gaadlaan maxaa waarta imaam gaadlaan waa specifically deal wamar wax si gaara ula macaamilayo saasoo kalena identification why saasoo kale treatment why management why sadir taas waa maxay specifically deal waa wax si gaar ah loo tacaamila waay in la aqoonsado la daaweeyo lana xaliyo dhibki aan aragnay taasoo u quseeyo acute malnutrition acute malnutrition ku asa markaan taasoo galeeto waxa uu markaasi tii uu
raadiya si uu horumariy management acute malnutrition inay dhacaan haddii ay jiraan jidareenka ama adolescentiga ama dhaktigaba dhammaantoodii haddii lacala ay la kulmaan waxyaa la yidhaahdo SAM case scarcity ama caseska safia acute malnutritionka ah haddii ay la kulmaan. Mararka qaar waxay noqon karaan safia acute malnutritionka complication medical complication ay lahaan karaan, in macnaha cudurkii saameyn uu ku yeeshay respirationkii, heartigii ama circulationka meelo kaleeto inay saameyn ku yeelana dhici karaan, oo complication uu noqdo pneumonia uu sii galo bukaankii, ascites waxyaa lamida uu sii noqdo, complicationada ay keenaan oo kaleeto uu sii galo. Saa darteed markaan bukaanada ct oo ku jiraan inpatient therapeutic care haddii ay ku jiraan, haddii ay noqdaanna without complication saa darteed markaan OTC oo outpatient therapeutic care. Marka ujeedku wuxuu yahay bukaanada ama cunug ha noqdo, qofyo ha noqdo ama qaangaar ha noqdo, haday yihiin waxaan u fiirinaynaa SAM cases miyihiin. SAM cases haddii ay yihiin, sidaasi darteeda SAM casesskaas marka waxaan ku xalinaynaa ima in ITC lagu xaliyo. ITC waa inpatient therapeutic care. ITCs marka waxaan fiirinaynaa waxyaa la yiraahdo have medical complications. Complication mule ha ITC waa. Haddii SAM complication lehen OTC, outpatient tiga lagu xalina, haddii complication u leeyahayna inpatient tiga lagu xalina. Gaadhanka sidoo kaleeto wuxuuna siinaa ama uuna leeyahay in la maajgareeyay moderate malnutritionka oo inta badan loo yaqaano MAM. MAM-kaaneyti markaan gaar ahaan amoonkaali andisada HIV ama chronic illness, inta badan markaaneyti waxaa waaye kuwa chronic illness-ka ah. Inta badan marka waxay diiradda ku saaraan acute hadduu uu noqdo, waxaa diiradda lagu saaraa markaan SAM. Chronic haddii ay yihiin, inta badan waxaa diiradda uu ku saaraa qaybtan waxyaa la yiraahdo MAM-koo diiradda ku saaraa. Gaadhlaankeena markaaneyti wuxuu inta badan wax u qabtaa ama practice ku sameeyaa si fududna uu ku follow gareeyaa ayadoo la fiirinaa markaan current evidences-ka. Dadka markaaseyti cadeemaha dhawaanaan loo helay ama dhibaatooyinkan ay kusoo dhacday taas oo kaleetan u baahan weeg ugu fiican in wax loogu qabto loona maajgareeyo loona daaweeyo acute malnutritionada inta badan markaaneyti uu ku fiican yahay. Imaam gaadhlaanka ujeedkiisu wuxuu yahay si contribute loo sameeyo oo adeeg loo baahiyo, sidoo kaleetan standard treatment loo helo, monitor oo standard ah in la helo, report oo standard ahan in la helo. Ujeedkiisa ugu weyn waa intaas. Intaasiti waxaa noogu dhammaaday qaybteeni koowaad aan ugu hadlaynay introduction to Imaam gaadhlaanka. Kolleegi, insha allahu tacaala next waxaan u gudbi doonaa qaybaheena kaleeto xigahdo eebin insha allahu tacaala. Saasi darteed markaan haddii su-aalo ay jiraan, haddii micnaha wax aad qabtaan aad siiso dhiirigelintiina, commentiina, laagtiina, sheertiina dhinaciina waa insha allahu tacaala. Anigoo ahaa Ustaad Cabdulqaadir Axmed Macalin waxaa idinkaaga tagaa insha allahu tacaala khayr iyo wanaag iyo horumar insha allahu tacaala sanadka sanadkiisa iyo barwaaqo. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.